halkani waa laanta afka soomaaliga ee b b c oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban efebyada iyo barta internetka ee b b c somali com. maalin wanaagsan. Waa labada duhurnimo axad 25-ka bisha maarso. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid a: faransiiska waxaa ka socda xus loo sameynayo 4 qof oo weerar lagu dilay jimcihii, doodka taagan xuduudda beled xaawo ee dhanka kenya, weli shacab ayaa beled xaawo ku dibad baxaya. Xadgudub ma ogolin annaga, dowladda kenya iyo soomaaliyana xagta hadda maysan kala xiranin. Haddana xaduudda lama aasaasaayo, xaduudda biro weyn iyo calaamada tuulad la yidhaahdaa ka samaysan, haddana waxaa diyaar loo yahay in la taga. Kenya haddaysan boob u jeedin, dowladdana u yeertay in la joog aan kala cabirana. soomaalida maraykankana waxa ay doonayaan in wax laga bedelo shuruucda dalkaasi, waxayna u ololeynayaan in dib loo furo xafiiskii qaxootiga ee kampala. qof walba oo sugayay process maraykanka, ama fiisa ha ahaado ama dibudujin ha ahaado, waxaa la nairobi aada. Waxaan marka sharaxnay nairobi inaan aadi karin. Dadkan ay qaxooti yihiin, sharci ay ku maraan, wadada ayna haysan, dhaqaale ayna haysan. Marka taasna runtii ahmeed weyn bay noo lahayd in xafiiskaa dib loo furo. dhanka ciyaarahana waxaan eegaynaa Manchester United oo la sheegayo inay iiminayso Paul Pogba, Maxamed Saalaxna miyuu aadi doonaa dhanka Real Madrid. qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku maqli doontaan anigoo Axmed Xaaji Xasan ayaa idinla socodsiinaya. waxaana soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde. marka horese waxaan ku bilaabaynaa warka caalamka, isla Maxamed ayaa inoo hayay. Maxamed, xus ay dad badan isugu soo baxeen ayaa lagu qabtay magaalada Trap ee ku taala koonfurta waddanka Faransiiska, iyadoo lagu xusayo 4 qof oo ay dileen niman hubaysan maalintii Jimcihii. sarkaal booliiska ka tirsan ayaa dhintay kadib markuu isku dayay inuu badbaadiyo dad xoog loogu haystay goob laga dukaameysto, waxaana ninkaasi lagu xusayaa baa layidhi magaalada Paris xus gaara oo qaran oo loo qaban doono. kabtanka ciyaartooyda ciyaarta cricketka ee dalka Australia Steve Smith ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay inuu khiyaano sameeyey. maalintii Sabtiga ayaa uu sheegay in uu ogolaaday in banuuniga lagu cayaaro ama kubadda lagu cayaaro cricketka in wax laga bedelo. ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Malcolm Turnbull ayaa sheegay in Mr Smith uu qirtay arintaas inay tahay wax laga niyajabo. baadiriyaasha waddanka Tanzania ayaa ka digaya in midnimada dalka iyo nabadda ay khatar ku jirto. bayaan ay soo saareen ayay ku cambaareen xukuumadda oo ay ku eedeeyeen afduubyadii ugu dambeeyey iyo weerarada ka dhanka siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo in rabshado loo isticmaalo dadka mudaaharaadka sameynaya. bishii Diseembar ayaa xukuumadda ay sheegtay inay tallaabo qaadayso ka dhana hay-adaha diinta ee farageliya arrimaha siyaasadda. booliiska waddanka Afghanistan ayaa sheegay 2 nin oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa inay isku qarxiyeen meel ku dhow masjid ay leeyihiin shiicada ee ku yaalla magaalada Herat ee ku taalla galbeedka waddankaasi, halkaas oo la sheegay in ugu yaraan 1 qof ku dhintay. dadkan weerarka qaaday ayaa isku dayay baa layidhi inay masaajidka galaan, hase ahaatee bankoodii qarxiyey kadib markii ay iska caabiyeen dad ilaalo u ahaa masaajidka. xukuumadda Ruushka ayaa ku gacanseertay hadallo ka soo yeeray sarkaal sare oo ka tirsan ururka NATO ee ku sugan waddanka Afghanistan. sarkaalkaas ayaa sheegay in Ruushka uu taageero oo xataa uu hubsiyo ururka Taliban. waraysigu BBC da siiyey sarkaalkaasi General John Nelson ayaa sheegay in Ruushka ay qaadeen tallaabooyin ay ku yareysanayaan dadaalka uu Mareykanka wado waddanka Afghanistan. nin tafatire hore oga ahaan jiray wargeyska af Ingiriiska ku soo baxa ee Gulf News ayaa lagu xukumay 10 sanood xarig magaalada Dubai kadib markii lagu helay dambi ah inuu xaaskiisa ku dilay burus. Frances Matthew ayaa xaaskiisi Jane dilay kadib markii uu madaxa kaga dhuftay burus kadib markii ay ku murmeen gurigooda. Jane Smith, qoyska ay ka dhalatay Jane Matthew, ayaa sheegay in cadaalad aan la falin. halkaad warkaasi ka dhigaysanaysan waa BBC London. aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed.
hadii aanu ku bilaawno intaan wararka Soomaalida u galin in waxa socda xus loo sameeyay 4 qof oo lagu dilay weerar jimcihii ka dhacay magaalada Tabri ee koonfurta dalka Faransiiska sidoo kale waxa maamuus loo dhigi doonaa askarigii asigana badbaadintaasi ku dhaawacmay ee dhintay Ciise Xaaji Cabdulla ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya sarkaal boolis oo lagu magacaabo Lieutenant Colonel Anal Beltram kaasoo dhintay isagoo badbaadinaya nolosha la haystayaal ku sugnaa supermarketkii la weeraray ayaa sidoo kale lagu maamuusi doonaa baroordiq qaran oo maalmaha soo socda ka dhici doona Paris waxa loo aqoonsaday geesi kadib markii uu badbaadiyay dadkii meesha ku jiray weerarkan ayaa ah midkii ugu xumaa tan iyo intii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Emmanuel Macron ninka weerarka geystay oo 20 sano jir ah oo lagu magacaabo Redan Lakdim ayaa sheegtay inuu ka tirsan yahay kooxda isku magacaawday dawladda Islaamiga ah waxaa la rumaysan yahay inuu 3 meelood ku dilay kuna dhaawacay dad inta uusan weerarkaasi geysanin ninkani ayaa dalbanayay in la sii deeyo Saalax Cabdusalaam oo aan looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay weerarada 13 November sanad 2015 ka dhacay magaalada Paris oo ay ku dhinteen 130 qof aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ciise faahfaahinta warkaas inoo soo jeedinaya BBC Somali.com ayaa dib uga akhrisan kartaan markana dhanka Soomaaliya hadii aadno waxa markale maanta dibad baxyo ay ka dhaceen magaalada Beled Xawe ee gobolka Gedo halkaas oo shacabka ay ka caraysan yihiin dhismaha derbiga ay Kenya marinayso xuduuda maamulka gobolkaasi waxa ay sheegeen in derbiga ilaa 1 kilo ay 1 mitir uu gudaha ugu jiro magaalada Beled Xawe Cismaan Nuur Haaji waa gudoomiye ku xigeenka Gedo ee qadka telefoonka ayuu igu waramay asalada gobolka gedo ee maanta ay gabaaxay gobolka gedo dhanba guud ahaan waxa ka furan barnaamij waxa ka socdo barnaamijkan waxa lagu soo horjeedaa xuduudda ay dhiseysa Kenya sadex qayb Kenya waxa soo gashay gudaha ee Soomaaliya ee xadka Balxawa ee bartanka ee Balxawa ka dhiseysa 76 guriga hoos gashay gudaha Kenya gashay darbiga ay ka dhiseysa ee in la joojiyo la isku gaamaan kor markay bilaawdo waa la joojiyay wada hadalana furnaa wada hadalkii meeshii ayadoo wada hadalkii uu taagan yahay oo derbiga la joojiyay meeshii wada hadalkii uu socday ayaa keenay waxay sameeyeen ciidamo iyo dabaabad ay la imaaday si awood ahayn ku dhisaysa dawladda Soomaaliya fariimaan gaarsiinay barnaamijka marka taas uu iyo ka socdaa aan lagu soo horjeeday dawladda Kenya en laakiin guriyaha ka hadlayso dhinaca Kenya maray sheegayso ma uu ku yaalay xuduuda meesha labada dal u dhaxeysa ee calaamada ahayd ba mise waa kuwa dhaafsiisna maya xuduuda halkii loogu talagalay waa la soo dhaafay oo dawladda Soomaaliya ee Kenya u taalay waa la soo dhaafay meel 1 kilometir cabirka uu u jiraa saldhigii ayaa la soo galay halka xuduuda hadda laga dhigay oo la marayna waa bartanka balaxa uu weeyo saldhiga la mariyay buurta ninka garanaya ayaa ka soo dhacday gudaha marka Kenya ilaa 1906 guriga gashay dhanka Kenya marti oo Soomaali ay leedahay laakiin guryahan markii hore xuduud meel ah ayaga ka dhistay miya dadka oo degana meesha maya kama dhisin waa bartanka Soomaaliya waa balaxa waa bartankeedu waayo kama dhisin xuduud uma dhow ilaa 1 kilometir xuduud ma dhistaan kuleeyahay 1 meter waa 1 meter 1 kilometir ma aha 1 meter marka loo eego labada xuduud balad xawo dad aan kala hadalno ay sheegayaan guryaha waxa qaar kood ayba ku yaaleen markii hore meel xuduud ah oo loogu talagalay inaan la degin oo degin ahayn adinka maamulka gobolka maadaama aad tihiin dadka markii hore maxaad ugu sheegi wayseen inaysan dhisanin oo aysan degin meel xuduud ah xuduud ma ogolayn anaga dawladda Kenya iyo Soomaaliya xataa hadda maysan kala xiranin haddana xuduuda lama asaasaya xuduuda garow weyn iyo calaamado ku yidhi yiraahdaa ka sameysan wafti heer federaal ahna waa tagay oo aqalka sare iyo madax wasiir ay hoggaaminayaan wafti dowladda Jubbaland oo madaxweyne ku xigeenka hoggaaminayaan oo tagay waxayna cadeeyeen in ay tahay meesha ayada oo la dhisay oo kii ay ku xadgudubtay inay tahay gudaha Soomaaliya dad kastana way cadeynaysaa haddana waxa diyaar loo yahay in la tago Kenya hadaysan boob u jeedin dowladda ay u yeertay dhihi la duuka aan kala cabirna dad kastaa cadeynaysa Kenya waxay inay boob tahay anaana boob raali kama nahayn loomana dib u dhaqay boob kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo hadaba ma jir wax war oo ka soo baxay dhanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhigeeda Kenya oo la xiriira arintan iyo cabashada shacabka ee magaalada Beled Xawe dhageysiyaasha aragtidooda Facebook noogu reebay waxa ka mid ah Liban waxa uu leeyahay Kenya waxa ay wada daandaansi iyo xadgudub ay ku xadgudbayso dalkeena ayuu yiri dhageysankan waa Cabdiweli waxa uu leeyahay shacabka waxa ay ka filayeen xukuumadda hadda jirto iyo waxa ay baday waa wax lala murugoodo ayuu yiri qaar ka mid ah dhageysiyaasha aragtidooda Facebook noogu reebay ayay ahaayeen
halka aad naga la socotaan waa BBC laanta afka Soomaaliga. Intaanan ka bixin wararka Soomaalida, koox ka tirsan bulshada Soomaalida ee degan dalka ee gobolka Minnesota iyo qareeno ka socda hay'adda xuquuqul insaanka ayaa maalmahanba ku sugnay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka si ay aan kulamo ula yeeshaan sharci dejiyeenada dalkaasi. Maxamuud Xasan oo loo yaqaan waa BBC oo u ololeeya arrimaha Soomaalida Mareykanka ayaa ujeeddadaasi waxa uga waramay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Dhammaan dadka soo galootiga oo qaxootiga oo Mareykanka ah qolo walba waxay ka timi goboladoodii waxaan isugu nimid Washington idulbana waxay u ololeynaysaa danahooda in lagu daro sharciga cusub oo la rabo in la baaskareeyo marka dhammaan dadka soo galootiga way yimaadeen iyo hoggaamiyashooda bulshada sidoo kale waxaa goobjoogka ahaa oo nala socday anaga hay'adaha xuquuqul insaanka gaar ahaan laanta socdaalka oo doonaya isbeddel in lagu soo biyo laanta socdaalka maxaa doonaysaan idinku ee anaga runtii waxa mudnaano ahaa hadii aan dadka Soomaalida ah qodobka kuwaad ee Shiine TBS ka ama sharciga ku meel gaarka dad badan oo Soomaali oo dhowr kun ku jooga wadankan wuxuu ka dhacay bishan September sanadkan aan ku jirno marka in la cusboonaysiiyo ee baan kala hadlayna madaxda runtii waa naga ballan qaaday in lagu darayo wadamada la cusboonaysiinayo makaas ma u tagteen in la cusboonaysiiyo mise qodob kale oo kala hadashayeen ba jira may qodob kale oo muhiim ah jiray ee waxa kale oo kamid runtii qodobka labaad ee Shiine waxa uu ogtay wadanka Uganda inay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo degan oo ilaa dhowr iyo labaatan kun ah oo runtii qaxooti ah ama dadka Soomaalida oo Mareykanka degan qaraabadooda ay ugu diraan fiisa xafiiskaas ee bishii Febraayo ayaa la xiray marka runtii waxaan kala hadlaynaa hay'adda UNHCR iyo Congresskii sanadka Mareykanka in la furo xafiiskaas oo wasaaradda arrimaha dibadda maadaama immigrationku ay hoos badan in mataqaanaa ay furaan marka waxaan ognahay bishii Febraayo dadka in lagu amray Soomaalida qof walba oo sugi process Mareykanka ama fiisa ha ahaado ama dib u dejin ha ahaado waxa leh Nairobi aada waxaan markaa sharaxnay Nairobi in aadi karin dadkan ay qaxooti yihiin sharci ay ku maraan wadada ayna haysan dhaqaale ayna haysan marka taasna runtii ahmeed weyn bay noo lahayd in xafiiska dib loo furo waxa kale oo qodobadeena ka mid ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee Mareykanka sad ogtahay sanadkii la soo dhaafay sanadkanba aad waxa loo cilinayay dadka Soomaalida ah oo deportationka in iyadana Soomaaliya maanta ayna ahayn goob nabad oo munaasaba oo Soomaaliya amaantaha ay ka jirto in laga saaray liiska dadka Soomaalida inaan la geyn karin Soomaaliya maanta ilaa isbeddel uu ka imaanayo oo wadankooda isbeddel uu suubinayo kaas waxa uu ahaa Maxamuud Xasan oo kamid ah Soomaalida tagay magaalada Washington si uu u ololeeyaan in shuruucda dalkaasi wax laga bedelo si Soomaalida ay xuquuq badan ay u helaan markana dhanka iyo Suuriya hadii aan aadno dagaalyahanada fallaagada reer Suuriya iyo qoysaskooda ayaa bilaabay inay ka baxaan saddex magaalo oo ku yaala bariga Quta xilliga dawladda Suuriya isku dayayso inay isku sii ballaariso dhulkaas ay mucaaradka ka baxayaan dagaalyahanada fallaagada iyo qoysaskooda waxa ay wajahayaan dhanka gobolka Idlib oo wali mucaaradka ay ku sugan yihiin boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka bariga qulta intii uu socday muddo bisha ah dagaalkaasna waxa inta badan waday iyo duqeymo cirka ku hayay dawladda Suuriya iyo iyagoo garab ka helaya Ruushka hadaba xaaladda bini'aadnimo halkaasii ka jirto ayaanu ka wareysanay Xuseen Yunis Xasan oo ah sirkaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay Bashiir Maxamed Caate ayuu waramay xaalad bini'aadnimo aad iyo aad u daran baa ka jirta meeshani waxay saarnay cunan qabatayn bil gudaheedana waxaa lagu dilay dad tiradoodu kor u dhaafayso 1500 oo qof shantii sanadood ee lasoo dhaafayna gobolkaasi wuxuu ahaa gobol cunan qabateeyey oo xidhan oo sarka iyo dhulkaba laga xiray waxaa jirta dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo duqeymihii halkaasi ka dhacay in loo isticmaalay hubab badan oo mamnuuc ah sida hubkan kiimikalka uu ka mid yahay arrimahani oo dhan waxaa ka dhalatay xaalad samata bixinta dadkan ka sokow maxaa kaloo qorshe ah oo loo hayaa mar haddii ay u baahan yihiin gargaar muhiimadda ugu weyn ee imika meesha taala waxay tahay dadkan in laga soo saaro meesha oo la geeyo meel iyagu ay ku kalsoon yihiin oo ay ammaan ku heli karayaan ammaankooda ayaa marka hore ahmiyadda koowaad ah waxa intaa xigta hay'adaha qalamada midoobay iyo gargaarka kuwa ka shaqeeya ee aan dowliga ahaynba iyo laanqeyrtaas oo bisha cas in iyagu wada hadal la gelayaan kooxan mucaaradka ah iyo jabhadahan xukumaya gobolka dadkan loo raray ee idlib inay wada hadal la galaan si halkaasi markaasi loogu gaarsiiyo oo la geeyo gargaar
bini'aadnimo oo isku jira cunto iyo nafaqo iyo biyo iyo agabkan aan cuntada ahayn sida bustayaasha iyo waxa la hooyada ah waxaan ognahay in ruushka uu taageero dawladda bashaar al-assad marka sidee ku dhacday inuu qayb ka yahay samata bixinta mucaaradka golaha amniga ee qaramada midoobay waxa uu soo saaray qaraar lagu taageerayo baaqi heelaha gargaarka ee qaramada midoobay ka shaqeeya codsadeen in muddo bil ah la sameeyo xabad joojin bini'aadnimo arintaasi waa tii wax badan ay ka hirgeli waayeen oo kooxahan dagaalamaya ruushku ka midka yahay iyo dawladda uu taageero ee bashaar al-assad oo ku dhageysan waayey dawladda ruushka waa sax iyadu waxay taageertaa oo ay cudud iyo militari bay u tahay dawladdeenna waddanka ka talisa marka arrintani qaramada midoobay waqtii sabab ay u qaadatay marka waxaa dhacay in cadaadis lagu saaro ruushka iyo xukuumadaha kale ee ajnabiga ahda iyagu saameynta kula dalka inay la kala hadlaan kooxahan iyagu ay kala taageerayaan si markaasi dagaalka loo joojiyo dadkan kumanaanka kun ee gaarayana looga soo daadgureeyo dhulkan iyagu ay ku xalibnaayeen shantii sano ee u dambeysay marka taasi ayaa sababtay ruushka inuu qayb ka noqdo deeruna ahaantiina mucaaradku laf ahaantoodu inay isdiidaan oo ay hubkooda fudud ay qaataan hubkii cusla ay meesha kaga tagaan iyo latirkooda waxa weeyaan qayb bay ka tahay cadaadiska dhinaca kale laga soo saaray ee xukuumadaha kale ee kuwa carabtaha ahaataan ma kuwa dalku waxaado iyagu ay ka helaan gacan iyo kaalmo intaba kaas waxa uu ahaa Xuseen Yunis Xasan oo waramayay Bashiir Maxamed Caato dhanka ciyaaraha hadii aan u galno kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa inay diyaar u tahay inay 25 sano jirka weerarka uga ciyaaray ee Faransa u dhashay ee qadka dhexe Paul Pogba ay iska iibiso kaas oo ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ay soo iibsadaan waxa ay la sheegayaa inay doonayaan hadda Manchester United inay soo iibsato ciyaaryahano difaaca ka ciyaara sida ninka difaaca uga ciyaaray Faransiiska u dhashay ee u ciyaar Real Madrid ee Furen oo 24 sano jir ah ama difaaca qadka dhexe ee u dhashay Jarmalka Cross oo 28 sano jir ah ama sidoo kale ninka difaaca uga ciyaara kooxda PSG ee Brazilna u dhashay Marquez oo 23 sano jir ah iyo sidoo kale waxay raadinayaan sida wararku sheegayaan difaaca u dhashay Talyaaniga Verete oo asna 25 sano jir ah ama difaaca Juventus u ciyaara ee Brazil u dhashay Alexandro laakiin ilaa hadda lama hubo inta ay doonayaan inay ku iibiyaan warar ciyaarahan qadka dhexe Paul Pogba iyo kooxda doonaysa inay iibiyaan seto ninka kale rala hada kooxda liverpool iyo masar wararyahanka u dhashay liverpool iyo masar ee dhanka bidixda baalka ka ciyaara ee weerarkana ka ciyaara maxamed saalax oo 25 sano jir ah waxaa la sheegayaa asna inuu diidan yahay inuu ku wareego kooxda real madrid oo doonaysa waxaa la filayaa inuu sii joogo kooxda liverpool oo siin doonto heshiis cusub oo ku kacaya 200 oo kun oo pound aan isbuuci mushaarkiisa in laga dhigo Enfield uu sii joogo oo kooxdiisa Manchester ee Liverpool uu sii dheelo goolasha hadda asaga ayaa ugu horeeya waana weeraryahanka hadda ugu aansan xilligan ee Liverpool joogo ciyaarihiina intaas ayaan ku soo gabagabeynayna halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC oo idin kaga imaaneysa London waxaad nagala socotaan barteena Facebook bbcsomali.com waad naga dhageysanaysaan barteena Twitterkana aragtidiina ayaad noogu reebi kartaan markana aan u galno baafinta Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali Cabdiqaadir Maadsanid Aasha Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Anab Cilmi Mataan oo joogta magaalada Garowe waxay baafinaysaa Faarax Maxamed Xasan xawaar dambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2016kii hadaba dii wana maqlayo Faarax Maxamed Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Anab Cilmi Mataan iyadoo xibra loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Garowe. Xaliima Duriye Dalmar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faadumo Duriye Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1999kii. Hadaba haddii aan maqlayso Faadumo ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliima Duriye iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garowe. Ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09-7-7-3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 -
Cabdiraxmaan Xuseen Abuukar waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Saudiiga sanadii 2016kii hadaba dii uu na maqlay Suleyman Xuseen Abuukar ama way jirto cid garanaysa fadna warkiisa la gaarsiiyo Cali Xuseen Abuukar iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Garoowe ama telefoonka lambarkiisu yahay 2529 ebar 9 ebar
دهب فارح علي أوجوكتو قروا وحي بافينيسا فاضم فارح علي وحاقو أردن بيسا إيدو كسوغن دالك يمن كون سقال بقول تدواتني شانتي هادبا حدي إينا مخلصة فاضم فارح أما بيجر تعد قرانيسا فضل مركي دهل قارسيو دهب فارح علي أيدو وحي ورالو سيمارين كرو حفيسك بافين تبش عسي كولي دهي قروا أما تليفن قلن بركيسو ويهي إبر سقال إبر تدبا هل سديد هل شن إبر سديح سهر قاسم آدن أو جوكت مقالة مقدشان وحاي بافين إيساد ديقا حسن عبدي وحقور دم بيسيادو كسوغن دالك تنزانيا هذا بعد ينا مقلا يسود ديقا حسن عبدي أما بيجرتو عيد قران هسافد نور كيدها لقارسيو سهر قاسم آدن يضو وحورالوسي مرينكرو حفيسك بافين تبش عساي كل إيدا هاي مقالة مقدشو سعيد نور ديقالي أو جوكا قروا وحاو بافين إيا فاضوما موسى عبدي وحاقو أردن بيسي أيضو كسوغان دالك إنجريسكا كون سقال بقول سقاشني إلا بدي هاتبا هادي إن مخليسو فاضوما موسى عبدي أما بيجرت عيد قرانيسا فادلان وركيادة هالا قارسيو سعيد نور ديقالي أيضو وحوارا لوسي مارينكرو حافيسك بافين تبش عس إيه كولي دهاي قروي مرا عبد الله محمد oo joogta magaalada Nairobi na waxay baafinaysaa dadka kala ah Abuukar Abdullahi Maxamed iyo Maryan Abdullahi Maxamed waxa uu wareedambeysay iyagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho sanadii 2013 hadaba diina maqlayaan dadkaasi ama bay jirto cid garanaysa fadla warkooda la gaarsiyo Mura Abdullahi Maxamed iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Fortun Abuukar Jaamac oo joogta garow waxay baafinaysaa قويدة محمود وحقو وردن بيسا إذو كسوغن يمن كون ساقال بقول ساقاشن إلا بدي هادة باها دي إنا مخلصو أما بيجرت عيد قرانيسا فادلان وركيدة هل قارسيو فرتون أبوكر أيضو وحي ورالوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عس إيه كلي ذا هاي قروي حاو كيرو هيلو وجوكتا دقاح لينا وحاي بافين إيسا محمد كيرو هيلو وحقو وردن بيسا إسوغو كسوغن مقالة بلدوين سنة دي لبادي هذا بعد يونا مقلا يا محمد كيرو هيلو أما بيجرت عيد قرانيسا فادلان وركيسا هل قارسيو حاو كيرو هيلو iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee dhagaxley Asiyo Maxamed Cali oo joogta garow waxay baafineysa Mahdi Maxamed Cali iyo Aasho Maxamed Cali waxa uu wardambeysay ayagoo ku sugan Masar 1992 hadaba hadii aanu maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Asiyo Maxamed Cali ayadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Ibrahim Mahad Yusuf oo jooga xerada qaxootiga dhagaxleyna waxa uu baafinayaa Xaliima Mahad Yusuf waxaan ugu wardambeysayoodo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 1993 hadaba diina maqlayso Xaliima Mahad Yusuf ama way jirto cid garanaysa fadla warkeeda la gaarsiiyo Ibrahim Mahad Yusuf iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga dhagaxley Yusuf Samakab Ali oo jooga garow waxa uu baafinayaa Muqtar Ciise Cali waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia 1988 hadaba hadii uu maqlayo Muqtar ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Yunis Samakab ayadoo wuxuu waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Khadija Ahmed Ismaan oo joogta xerada qaxootiga dhagaxleyna waxa ay baafinaysaa Salaad Ahmed Ismaan waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1994 hadaba diin uu maqlayo Salaad Ahmed Ismaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadija Ahmed Ismaan iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga dhagaxley Usmaan Khalif Aadan oo jooga garow waxa uu baafinayaa Khalif Aadan Barre waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1993 hadaba hadii uu maqlayo Khalif Aadan Barre ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Usmaan Khalif ayadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow عبدالله نور حسن وجوه حرادة قحوتيه كاكومان وحاو بافين ايا مريان جيتان عبدي وحاو اردن بيسيادو كسو غندالك مرايكان كسانة دي لبادي كوني يتوانكي هذا بعد ينا مقليسو مريان جيتان عبدي اما ويجرتو عدقراني سافاد لوركي ذهل لقارسيو عبدالله نور حسن يدو وحوارالو سي مرين كرو حفيسك بافين تبشا عساي كل ايدهي حرادة قحوتيه كاكومان إدرس معلن آذن وجوه قرو وحاو بافين ايا مدينو معلن آذن وحاقو وردن بيسي أيضو كسوغن كين يكون سغال بقول سديتن يتضبضي هدبا حتيين مخلصو مدينو معلن أما بيجر تعيد قراني سفدلن وركيادة هلا قارسيو إدرس معلن آذن أيضو وحوارا لوسي مرين كرو حفيسك بافن تبش عسيكو ليدا حي قروي علي إيمان عبدي وجوه حرادة قحوتيه حقر ديرانا وحاو بافن ايا مريان رون إبراهيم برع waxaan ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 1994 hadaba diina maqlayso Maryan Run Ibrahim Barre ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cali Iman Abdi iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga xagar dheere ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547394 959 eber
نظيفة محمد حسن وجوك تقروه وحي بافنسا عبد محمد حسن وحاور دنبيسي إساقو كسوغن دالك إلتريا كون ساقال بقول ساقاشني سدحدي حتى بهدي ونمخليا عبد محمد حسن أما بيجر تعيد قرانيسا فضلن وركي سهلا قارسيو نظيف ومحمد حسن أيضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيسك بافنتا بشي عصي كل هذا هاي قروه سهرة شيخ نور عثمان وجوكت حرادة قحوتية حقر ديران وحاي بافين اي سادتك كلا رحمة جيلاني احمد يومليون علي بازي وحاقو وردن بيسي ايغو كسوغن مغالدة بوساسو سند لبادي كون ايا سغالكي هدباد ينا مقليان تتكاسي اما ويجرتو عدقاران هسافاد لوركو ذهل لقارسيو سهرة شيخ نور عثمان يضو حبرالو سيمارين كرو حفيسك بافين تبشا عسي كل ايضا حرادة قحوتية حقر ديران فيصل إبراهيم دلمر وجوك قرو وحاو بافين ايا فاضم إبراهيم دلمر ايو حاو إبراهيم دلمر وحاقو أردن بيسي أيغو كسوغان تاليانيغا كون ساقال بقل ساقاشني سديدي هاد باهدي أنا مقليان أما بيجر تعيد قراني سفاد لمركوضة هلا قارسيو فيصل إبراهيم أيضو وحي ورالوسي مارينكرو حافيس كبافين تبش عس أي كل هيدا هاي هيقروي مدينة محمد إبراهيم وجوك تحرادة قحوتيغا إفانا وحاي بافين إيسا عبد الله عثمان يرو waxaa waradan baysay isagoo ku sugan dalka Saudiiga sanad 2015 hadaba diwana maqlaya Abdullah Ismaan Yaro ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madina Maxamed Ibrahim iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xeerada qaxootiga ifo سهرو أحمد علمي أو جوكت جرو وحي بافنسا أحمد علمي يوسف وحاقو وردن بيسي إساقو كسوغن يمن كون ساقال بقول ساقاشن إيه لحدي هادا باهدو نمخلي أحمد علمي أما ويجر تعيد قران يسافد لوركيسة هلا قارسيو زهرة أحمد علمي أيضو وحي ورا لوسي مارينكرو حافيسك بافنتا بشا عصي كل هيدا هاي جروي مريان إسماعيل أحمد وجوكت حرادة قحوتية دقاح لينا وحي بافنسا حسن إسماعيل أحمد وحنا غور دنبي سيسوغو كسوغن مغالا ذا كيب تاون دالك كونفر أفريكا سانا دي كسوغال بقول سغاشن يفرتي هذا بادي ونمقل يو حسن إسماعيل أحمد أما ويجر تعد قرانا يسافد لوركيسا لغارسيو مريان إسماعيل أحمد يوضو حبرا لوسي مرينكرو حفيسك بافن تبشا عسي كل هذا حرادة قحوتية دقاح لي dahabo maxamed xuseen oo joogta garow waxay baafineysa deeqa maxamed xuseen waxa uu wardan beesay ayadoo ku sugan talyaaniga 2014kii hadaba haday ina maqliso deeqo ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo dahabo maxamed xuseen ayadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow daahir ismaan ilmi oo jooga xirada qaxootiga ee kaakumana waxa uu baafinaya khadiija khalif geel waxana ugu wardanbaysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2000 hadaba diina maqleyso khadiija khalif geel ama way jirto cid garanaysa fadla warkeeda la gaarsiiyo daahir ismaan ilmi iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee kaakumana ama taleefanka lambarkiisu yahay 2549692146 لول مهدي سليبان وجوك تقروا وحي بافنسا مهدي سليبان علي وحقو وردن بيسي سوغو كسوغن دالك يمن لابد يكون إلي حدي حتى باحتي يونا مخلايا مهدي سليبان ما بيجر تعيد قراني سفاد لوركي سهلا قارسيو لول مهدي أيضا وحي وراه لو سيمارين كرو حافيسك بافنتا بشعص اي كل هذاي قروي baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xaliima Umar Maxamed oo joogta magaalada Garoowe waxayna baafineysa Aamina Umar Maxamed waxana ugu dambeysay iyadoo ku sugan magaalada Duxa ee dalka Qatar sanadii 2012kii hadaba diina maqleyso Aamina Umar Maxamed ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliima Umar Maxamed iyadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe baafintii maanta naga inta adiyada iyo maasiin caasho iyo abdul qadir oo baafinta ay noola socodsiinayay halka aad kala socodtiina waa laanta afka soomaaliga ee BBC ee idaacadina galabta qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa maanta khudbad u jeediyay labada gole ee wakiilada iyo guurtida qodobadii uu ka hadlay iyo waxyaabaha halka laga sheegay idaacada soo socota ayaa ku maqli doontaan maxamed oo istuudiyo ay gura sugan aan ka codsado inuu noo dulmaro qodobada wararka ugu waaweyn markale hogamihii ugu horeeyay ee gobolka Catalonia Carles Puigdemont ayaa Jarmalka lagu xiray waxaana la sheegay waxa lagu qabtay xuduudka wadankaasi uu la wadaago Denmark asagoo ku sii socda Belgium halkaas oo uu musaafiris u joogay ilaa iyo bishii October hogamihaas hore waxa raadinayay wadanka Spain oo ku eedeenaya inuu khiyaamo qaran sameeyay kadib markii uu abaabulay afti aanan qaanun ahaan la ansixin isagoo ogolaaday in Catalonia ay iskeed madaxbanaani ugu dhawaaqdo xisbalaaran ayaa lagu qabtay magaalada Trep ee koonfurta wadanka Faransiiska oo lagu xusayo 4 nin oo ay dileen rag hubaysan maalintii Jimcihii taliye ka tirsan ciidamada booliska
ayaa isna dhintay isagoo difaacay dad la sheegay in ay ahaayeen xoog lagu haystay dukaan. Waxaan la sheegayaa in munaasabad gaar ah lagu qabanay magaalada Paris. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maxamed maxamuud cadde ayuu ahaa oo qodobada wararka caalamka ugu waaweyn mar kale inoo dulmarayay. Barnaamijkana asiga ayaa isku soo dubriday, anigoo axmed xaaji xasanna waa idinla socodsiinayay. Waxaad nagala socoteen barteena facebooka b b c somali facebook, iyo sidoo kale barta b b c somali.com iyo twitterka b b c somali twitter. Labada duhurnimo barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Shanta galabnimo ayaa inoo ballana. Inta ka horeysa waa bahda b b c somali oo isku duuban oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Idinleh sidaas iyo nabad. Gelio.